magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada madaxweynaha Jubbaland. Maalmihii la soo dhaafay, Kismaayo waxaa soo gaaray musharrixiin u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Cabdinaasir Seere Armaax horey wuxuu ahaa afhayeenka Jubbaland, wuxuuna hadda ka mid yahay musharrixiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Maanta ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Seerar ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho xalaal ay ka dhacdo Jubbaland, asagoo dhanka kala dhaliilay maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay is horistaag ku sameeyeen markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Eeroboodka oo sida caadiga ahayd aan usoo degi jiray ayaa laygu qashqashay eeroboodka gudihiisa, waxaana la yidhi waxaa la baadhayaa kombyuutarkii aan watay iyo taleefankayga iyo waxyaalihii yararkaaga ee agabkaaga aan gacanta ku watay sida caadiga ahayd aan ula mari jiray eeroboodka. Taasoon u arkayay inay tahay arrin qandaansi ah oo sharafteeda meel ka dhaafi ah, oo aan sax ahayn, oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay ciidan fulisaiyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal sekuuritigii ciidankii waardiinayay ee amarka la soo siiyay xamadooda soo maray halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa 3 nin oo ciidankayga, asaga mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonaa cidda askartaanaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga xadi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan u sheego oo ay ogaadaan dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo abuurinta. Lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo taariikhda kule waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintan waxaan arkaa arrin sharaf dhaaf ku ah. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto, idab darada lagu bilaabo eeroboodka ma arhi doonto ilaa aan ogaano waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambeysay. Ma kaari doona xuquuqdaannada. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay ciidanka qalabka sidee, noocyiisa kala duwan, yaan laydan khaldin. Meeshan rag baa siyaasada isku haya. Waxaan leeyahay ciidan midaa tihiin qabiil gooniya ma tahdiina, shaqsi uma danaynaysaan. Musharaxiinta Jubbaland waxaa la rabaa hawshooda inaad dhexdhexaad ka noqotaan. Dalka Soomaaliya waxaan leeyahay Jubbaland waxaa ka socda si gooniya indhaha loogu hayo. Way foolanaysaa, weli mayn dhalin, way riman tahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddaad moodaysaan in aad ku badbaadaysaan meeshaad ku jirtaanoo nin aad saa u dhihi doontaan, nin kastoo godkaada lagu soo geli ogow. Nin kastoo godkaada yaa lagu soo geli doonaa. Ma dhici doonto nin intii gudul wax reeya la yidhaahdo annaga hebel baa musharaxa noo hebel, annagoo ree hebele. Meeshan tartan baa ka dhici doona. Saddex waxa yidhahda ma jirto si xalaala raba inay ku dhacaan. Aad ba umahadsantihiin. Cabdinaasir Seereer ayaa baaqu diray urur goboleedka IGAD, ciidamada AMISOM iyo guud ahaan beesha caalamka, asagoo sheegay in loo baahan yahay in doorasho xor ah ay ka dhacdo Jubbaland. AMISOM oo amnigeeda halkan ilaalisa sagta Kismaayo, urur goboleedka IGAD oo runtii ku lug leh arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland horey nagu shaqeyn jiray, UN-ka xafiiskooda siyaasadda, in aniga oo Cabdinaasir Seereer maanta laygu qashqashay ama laygu xabadeeyey ama laygu hor istaagay eerboodkii Kismaayo si nabadgeliya inaan uga soo dego. Aana garanaynina sababta arrinta ay ku dhacday. Waxaan ka digayaa arrintaas dagaal baa ka dhacay, rag baa ku dhaawacmay. Arrintaas waxaan ka digayaa ciidanka AMISOM ee jooga eeroboodka Kismaayo, amnigiisa haddii iyagu aysan la wareegin, inaanan aqoonsan doonin haddii kadib ciidan kaloo ka shaqeynaya halkaas. Mascuud Cabdullaahi, Aadan TV, Universal, magaalada Kismaayo.